xubna ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhig ciidamada Burundiga oo ka mid ah hawlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Hawlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saldhigga madaafiicda lagu weeraray oo ku yaalla xaafadda Xawataako, gaar ahaan aagga warshaddii hore ee dharka, ayaa la sheegay in lagu soo tuuray in ka badan 5 madfac, kuwaas oo ku dhacay gudaha xerada iyo agagaarkeeda. Ciidamada ATMIS ayaa dhankooda ka jawaabay weerarka madaafiicda ah ee lagu soo qaaday, waxaana weli la helin qasaaraha madaafiicda ka soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool halkaasi. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana weli ka hadlin weerarka madaafiicda ah ee lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS. Waxaana jirtay in dhowr jeer sidan oo kale madaafiic loogu weeraray saldhiggaasi. Degmada Balcad iyo deegaano hoostaga oo ay ka mid tahay deegaanka Basra ayaa maalmihii la soo dhaafay waxaa ka socday howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, walow ciidamada dowladda ee la wareegay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afkooye ay dib uga soo baxeen. Bushra Cali Nadiir, CBA TV.